hooyada oo nafaqo fiican iyo cuntooyin isu dheelitiran hesha xilliga uurka waxa ay yareysaa khataraha caafimaad ee xilliga dhalmada, waxayna sidoo kale korisaa fursadaha caafimaad ee ilmaha dhalanaya. Nafaqo darradu waxa ay daciifisaa habka difaaca jirka hooyada uurka leh iyo ilmaha, taasi oo keenta inay aad ugu nuglaadaan cudurrada halista ah ee sababi kara dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Caafimaad qabka hooyadu waxa uu muhiim u yahay korriinshaha ilmaha yar oo nafaqo ahaan ku tiirsan hooyada. Haddaba, si looga hortago dhibaatooyinka ka dhasha nafaqo darrada hooyada iyo dhallaanka, hooyada uurka leh ama nuujinaysa waa in ay ku dadaasho cunidda cuntooyin isu dheelitiran, kuwaasoo isugu jira cuntada fitamiinada, karbohaydraytka, borotiinka iyo kalsiyumka leh. Fadlan aad goobaha caafimaad ee kuugu dhow si aad u hesho talooyinka caafimaad oo la xiriira nafaqada hooyada iyo dhallaanka, ama wac nambarka gaaban 7575. Waana lacag la'aan. Fariintan waxaa kuu soo gudbiyay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.